All right, assalamu alaykum. Kusoo dhawaada America Code Academy. Maanta waxaan bilaabaynaa HTML. HTML haddaba waa luuqad ka mid ah luuqadaha front-endka amba xagga hore ee websaydadu ay ku qoran yihiin. Luuqaduna waa luuqad aad iyo aad u fudud oo aad ay u fududahay barashadeedu. Haddaba aan iska bilaabanno HTML, waxay u taagan tahay markup, a hypertext markup language. Macnaheeduna ay tahay waa luuqad gebigeeduba ku dhisan text iyo siday link amba image amba video loo diri karo oo dadku wax weeyaan ay isku diri karaan oo dad platformyo kala duwan dadku ay u share garayn karaan informationka. Siday ku dhiib bilaabantay baana sidaas, right? Inay dadka scientistka amba cilmiga le researchka sameynaya adduunada dacaladoodu waxay doonayaan si ay markay qorayaan maxay reportkooda markay qorayaan dee luuqad universal oo dadko dhan ay fahmi karaan oo ay ku qori karaan ayay doonayaan. Deetana saas ay HTML ku timi, saasaana la yidhaahdaa hypertext markup language. Okay, haddaba way iska bilaabanaynaa. Shayga ugu horreeya ay tahay inaad ka baratid, aad ka baran kartid luuqadan waxa weeyaan waxa la yidhaahdo muxuu ahaa anatomiga. Anatomiguna de macnihiisa waxa weeyaan siduu qaab dhismeedka HTML, right? Siduu qaab dhismeedka dadku waxa weeyaan lagu gacmo afsan, right? Qaab dhismeedka HTML-na waxa weeyaan waxa la yidhaahdo opening tag, right? Horta opening tag intaynaan bilaabin, actually forgive me, opening tag waxa weeyaan waa qeybta ugu horeysa, deetna waxa ugu dambeeyana closing tag. Opening waa iska karaysa opening, waa dee furan wixii lagu taagi lagu furaayey. Closing tagna waxa weeyaan qeybtii lagu xidhaayo, waxaa lagu xidhayaana waxa weeyaan muxuu ahaa qaab dhismeedka wixii lagu xidhaayo. Alright, inta dhexe ee qofku qorayo programka qorayaana waxaa la yidhaahdaa content amba qoraal, right? Marka qoraal qaybtana waxay noqon kartaa image bay noqon kartaa, sawir bay noqon kartaa, video bay noqon kartaa, qoraal bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa muxuu ahaa header amba muxuu ahaa hordhac buu noqon karaa, wuxuu doonaba ha noqday ayuu noqon karaa. Intan oo dhan waxaa la isku yidhaahdaa element. Element waxa weeyaan taaga wuxuu ku bilaabmayo, taagu uu ku dhammaanayo, intaasoo dhan ayaa laisla yidhaahdaa element. Marka intan oo dhami waa element, kan ugu horeeya waa opening tag, kan ugu dambeeyana waa closing tag, inta dhexena waxaa layidhahdaa content. Alright, haddaba mar kasta page kastood aragtid, adduunka aad aragtid, dee saddex qaybood buu u qaybsamaa. Qaybta sare ee xagga sare aad ku aragtid, qaybta dhexe ee qoraalka faraha badan ee ku yaala, iyo qaybta hoose uu ku yaala intooda badan muxuu ahaa. Marka qaybta dhexe waxaa la yidhaahdaa body baa la yidhaahdaa, waa jirka intiisii dhexe. Okay, seena nidhina mar walba kan maxaa la odhanaya opening tag, right? Kan ugu dambeeyana waxaa la odhanaya closing tag, kan maxaa la odhanaya opening tag, kan maxaa la odhanaya closing tag, opening tag, closing tag. Alright, haddaba waxaa ku dhaatee imika isbedbedelaya maarata, imika adan isbarbar dhigno opening tag body iyo opening tag header 1, de waxaa ku dhaatee isbedela, kani waa h1 buu ahaa, kana wuxuu ahaa body amba body. Marka mar walba labadaa shay, labadaa calaamadooda kala jeeda, mar walba hadaasay taagnaanayaan, waxaa ku dhaatay isbedelaya waxa weeyaan qaybta waxaad doonaysid taagu inuu noqdo ayaa uunba isbedelaya, right? Closing tag amba halku ku dhammaanayana, dee tusaale ahaan labadani, kan iyo kani, labaduba waad aragtaa waa isku midka ku dhammaada, right? Waxaa qudhaatee kala duwan waxa weeyaan kani waa h1 buu ahaa, right? Waayo kaasu xidhaya, right? Qaybtaas waa isla socota,
قيبتنا ويس لسعتها مركا بي أيوكا سنة نقنية paragraph لكن واحوي انحرر وعوانكاس H1 وعوانكا كوبال right P وا paragraph كان وحان وقفكوها أهستكو قرأ right ويا مركا حريسيد وحقراتا الكدرة سواحا ويان فور سلاشكا دا واحد كوبي لابسي انت كوبي لابسي نوا وحوين و وين و اسكمل ودي واه كليته حرتان كيف فرتان كو كل دوين وحوين كان يا كان مكس بربر دكتي right واه قلتي كو كل دوين وحوين سلاش تاير حاجه او شيء كبارغو وان المركز تا او واخ كاستو كو قريسيد انت دخه ويب سايت ك برتمه هيسن او دال حاجه سره ماها حقن هو سنه ماها وين برنتونا قيبها وحل لهدو لكن ويب سايت كاستبا انت دخه اي واخ كو قورن يهين right waxaa loo waxaa ku xireysa bari element kale all right next hadaba html sida u dhisantahay html waxa u dhisantahay inta bartamo fordan horta bari bala soo wadaa taa u isla fahan right bari go hostisa dadna waxa qori karta ciwaanki waxa qori karta paragraph ki waxa doonta ay qori karta oo bartamo ha dhig karta in marka bari go xun noqonaya een muxuu aha de sidi een muxuu aha parent ki right parent amba waxa weeyaan een waalid ki kuwan ka hooseeyaan waxay noqonayaan ilmihi rad salahan bari waxa weeyaan right pre html structure kaadan bas sidee u dhisan tahay the body ba waxa weeyaan inta dhaxa oo dhan xukuma deetana inta dhaxana qaybo kala qayb qaybin karta tusaale ahaan qayb kastaba waxaad u yeeli kartaa header right tusaale ahaan hadii inta nim ka u yeelno header inuu yeelo waxaan leenahay onde h h1 hadii ciwaan sala u yeelo h1 right deetana qayb xireenana sidna xireenina wasidaas h1 bay imka ku korday right h1 I apologize h1 ba ku korday hadda waxaan ku qoreynaa taasi taasina paragraph bin taasi ha ku darna kana waa div wa qayb sala wasaat right so div bin ku bilaawnaa div bin ku gudbaysiin qayb sala qayb sala wasaat wa taasi qayb kale waxaan sameyn karnaa aan taasi ahayn ee ah dalashooyin waxay u muhiimsantahay in la kala saaro dhimashada iyo dalashada oo muhiim moqt ka dalashooyin markaynu ka imka eegno dalabo qaybood oo qaybna taasi tahay qaybna dalashooyin tahay ayuu soo saaraya marka div ayaa inoo suurtagelisay inaynu qaybtaasna qayb ka dhigno qaybtana qayb kale ka dhigno hierarchy amba ciwaankii baynu ku darnay ciwaankii baynu xidhnay paragraph aynu qornayna waynu qornay ayadana marka laba paragraph iyo laba header oo kala duwan ay leeyihin marka div ba inoo suurtagelisay bari wuxuu inoo suurtageliyey body gaas halka ka bilaabmaya halkaana ku dhammaanaya wuxuu inoo suurtageliyey inaynu isticmaalno waxaan bartamaha oo dhan div waxa inoo suurtagelisay divta hore waxay inoo suurtagelisay bartbeejka bartamihiisa inaynu intan ka isticmaalno divtan dambena waxay inoo suurtagelisay inaynu qaybtan bariga ka dhex isticmaalno right header waxay inoo suurtagelisay amba ciwaanka ciwaankan buu inoo suurtageliyey ka halkana wuxuu inoo suurtageliyey qaybtan right paragraph waxay inoo suurtagelisay qoraalka halkaas right intaayro labada tag yar yar ayaa inoo suurtageliyey inuu computerka bartamiisa amba web page ka bartamiisa inuu waxa soo dhan ku qori karo kana intaas ay inoo suurtagelisay ka muhiimada wada arkaysa tagagan yar yar ee san ku dhamaan bilaabmaya sida ku dhamaanaya ay inoo suurtagelinayaan right wada arkaysa muhiimada ay leeyihiin all right marka structure ku waa sidaas marka hadaynu sidii aabiyo
inuu ilmiyo waalidkiisa iyo kala tusaalahaan aynu ka soo qaadno. Tusaalahaan tusaalahaan si aynu aragnaan doonayna bedelo kan aan xagga sare dhigo. Okay. Imka tusaale ahaan kani waa waalidka ugu weyn baari halkaasuu ka bilaabmay halkaasuu ku dhammaaday marka waa waalidka waxaan oo dhan waayo calooshan oo dhan aynu isticmaalayno dee baarigaas aynoo suurtageliyay bilowgiiyo dhammaadkuna waxay ku kala duwan yihiin oon slash type. Okay. Div waxaan qaybtan iyaduna waalid waxay u sii tahay iyada waalid baa loo yahay baari baa waalid u ah laakiin iyaduna waalid waxay u sii tahay H1 iyo P labadan qaybood ayay idina waalid u sii tahay. Labadaa qayboodna markaa walaalay noqonayn oo ay waalid ku dhaatay walaalay. Divtan iyo divtanna waa walaalo waayo labadoodaba waxa waalida baari ayaa kasii sarreeya. Tan ku dhex jirtaana labadan H1 kan iyo P-dani waa walaalo waayo divtan ayay labadooda u waalid. Okay, structure is the design, so so this is right. Qaybtan div gooni aad ka dhigaysa div wa division or qaybis qaybin div qaybtana the div gooni aad ka dhigaysa kan waa hierarchy wa ciwaanki kan waa paragraph ki waa pd ra taaga gas ay php lab hada salaahan hadan doonayo inaan header kan sare ee taasida weynaysiiyo laba unbaan ka dhigaya markaasa isi yaraynaya baan ujeeda dan yaraan doonaay aan doonaya inaan ka hoose ka yareeyo ka sare ka ugu yareey marka H1 waa ka ugu weyn H2 waa ka ku xiga H3 waa ka sii yar saas weya. Alright, headingka waan yar degdegnay laakiin asaga laftigiisu chapter gooniya baa mushkil leeyahay. Herrada ka ugu weyn waa ka ugu yarina waa lix. Lixdaana kama badin kartid waayo hadaad ka badisid dhibaato weyn herarka lixaad waa de wax yaroo daciifo wuxuu ekaanaya qoraalkii kale ayuu ekaanaya. Alright, haddaanad waxba fahmin iweydii su-aalaha. Divska waynu ka hadalnay waa nakina dhi waa qayb. Marka doonaysid wax kala qaybisid tacsidii iyo dhalashadii iyo kale xayeysiiskii iyo kale dad saddexdaa shay doonaysa sida kala duudid saddex div oo kala duwan ayaad baariga hoostiisa ku qoraysa. Saddex baariga hoostiisa unba saddex div oo kala duwan ku qoraysa. Kan imika waxa weeyaan waa div gooniya, kani waa div gooniya, kani waa div gooniya. Attributes bayn doonaa inaan ka hadalno. Attributeska basically waa calaamado. Marka doonaysid shay inaad bedeshid siduu eeg yahay, inuu casan yahay, inuu madow yahay, inuu bluug yahay, CSS waxa la yidhaahdo luuqad la yidhaahdo luuqad qurxinta ayaynu isticmaali doonaa hadda. Si aynu luuqada u nidhaahno halka iyo halkaas HTML-ka amba page-ka HTML-ka aan qoray tusaale ahaan ciwaanka koobaad bluug ka dhig haddaan doonayna inaynu nidhaahno ciwaanka koobaad waa inaynu siino si ay ku garato ciwaanka koobaad wuxuu halku yahay. Taasi aynu u suurto gelina waa inaynu ciwaanka koobaad calaamad u sameyno. Calaamaduna waxay ka koobnaanaysaa laba. Kow, inay ID yeelato magacay yeelato. Laba, inay yeelato waxa la yidhahdo value amba magaca waxaan ugu yeeli lahayn. Right? Introduction baynu halkan ugu yeedhna, kan habitat baynu ugu yeedhna, kan media baynu ugu yeedhna. Marka attribute-ka sameynaysidna hadhow ayay se u shaqeynayaan ayn baran doonaa iyo muhiimada leeyihiin. Laakiin haddii aan inamada qoray Core Academy waxay yidhaahdeen markay define gareynayeen attribute-ku waxay yidhaahdeen one common use of attribute is the ID. We can use shayga ugu caansan ee la isticmaalo xagga calaamadaha waxa la yidhahdo ID ba magacisa class mid la yidhaahdo noo baran doona. We can use ID waxaynu u isticmaali karnaa ID attribute ID-ga calaamada ID la yidhaahdo
to specify different content si aynu u kala soocno contentada kala duwan such as a div and it's really helpful when you use an element more than once, right? And one helpful waxaad isticmaali kartid marka elementka aad dhowr jeer isticmaalayso, tusaale ahaan imise div bayn halkan ku haynaa, ko divkii koowaad waa kaa, divkii labaad waa kaa, kii saddexaad waa kan, waa saddex div oo kala duwan. Saddexdaa div haddaynu doonayna inaynu casaan kan ka dhigno, kan blue ka dhigno, kan yellow ka dhigno, da sida keliyaataynu ku kala duwi karnaa waxa weeyaan inaynu u sameyno attribute amba calaamado kala duwan aynu u sameyno. Haddana dadna CSS-da luqada la yidhaahdo inaku isticmaalayna aynu dee colorkii nidhaahno divta ID-geedu uu yahay media, amba divta calaamadeedu ay tahay habitat, amba divta calaamadeedu ay tahay reduction beddel oo casaan ka dhig, blue ka dhig, waxaad doontid colorka doontid kale, amba blue, amba weyne, amba yare. Taas ayay muhiimadeedu tahay. Haddana way soo bixi doonta. Haddaba marka aynu wax qorayno, tusaale ahaan waxaynu qornay article ayaynu qornay, article kan oo kale ayaynu qornay, right? Waxaasoo dhan baynu qoraynaa, tusaale ahaan oo website wararka soo daaya ayaynu leenahay, waxaan doonaynaa warar kala duwan oo qaar madaxweynaha ku saabsan yihiin, qaar madaxweynaha ku-xigeenka, qaar wasaaradaha ayaynu doonaynaa inaynu qorno, tusaale ahaan. Markaynu arrimahan soo saarayno, tusaale ahaan waxaynu doonaynaa magacyada inaynu waaweyneyno, right? Magacyada inaynu waaweyneyno, qoraalka kalena caadi ka dhigno, nambarada aynu si yaro qurux badan u qorno aynu bedbedelayn doonayno, right? Haddaba hadduu kani paragraph weyn ahaan lahaa oo isla wada socdo p qulaad hadday ahaan lahayd aynusan idhaahna bedel, dee waxaan oo dhan bay bedelaysaa, right? Waxaan oo dhan bay bedeli lahayd. Laakiin haddii aynu u kala qaybino paragraph-ka aynu ku dhex darno wax span la yidhaahdo, right? Sida kan oo kale halkan aan sameynay, we didn't do it here. Tusaale ahaan halkan baynu span ku darnay, span baynu ku darnay, right? Kani waa paragraph, waayo paragraph halkan buu ku bilaabmaa, halkan baanu ku dhammaada, waxaan oo dhamma way isla wada socdaan, waa one paragraph weeyaan. Hase ahaatee waxaynu ku darnay wax la yidhahdo span. Spanna waxay inoo suurto gelinaysaa war paragraph-kani wuu isla wada socdaay. Hase ahaatee 30% ayaan doonayaa inaan ka dhigo, tusaale ahaan calaamad ku daro attribute amba calaamad aan ku dhigo la yidhaahdo large number. Waxaan doonayaa inay dadku markaba ay 30%-kaas aan casaan weyno qofka markaba kusoo boodayaan ka dhigo, si ay dadku markaba attention iyo ay ka fikiraan the spam baad markaa ku daraysaa, spam baa ku suurto gelinaysa xagga waxaan dhan, waayo tusaale ahaan haddaan calaamada imika ID halkan ku dari lahaa, right? Haddaan timeka halkan ku dari lahaa, haddaan halkaa ku dari lahaa paragraph-ka aan ku dari lahaa, de waxaan oo dhan bay isbedeli lahaa, right? Waxaan doonayana maaha, waxaan doonayaa waxa weeyaan intaa 30%-kaas oo qurata inaan blue ka dhigo amba casaan weynan ka dhigo. Marka waa inaan span isticmaalo, spanna faa'iideedu intaa weeyaan. Markaad wax soo saarasid, span iyo paragraph ayaad isticmaalaysaa. Paragraph-ka hoosteeda ayaad spanka ku isticmaalaysaa marka, right? Alright, style and text. Marka aynu ka dhigayno, markaynu tusaale ahaan doonayno qoraalka inaynu waaweyneyno amba yaryareyno amba casaan ka dhigno amba blue ka dhigno, laba shay baynu isticmaali karnaa. Tagag waxaan isticmaali karnaa la yidhaahdo em tag amba strong tag, alright? Haddaba farqiga u dhexeeya em tag iyo strong tag haddaba waynu baran doonaa insha allah, right? Laakiin tagagaas ayaad waxa weeyaan ku dari kartaa si aad u beddeshid
text-ka siduu eegay. Haddaba tusaale ahaan aynu iska define garaynaba wuxuu EM faa'iidadii taagan wuxuu muhiimkiisu yahay. Wuxuu yidhi that EM tag, taggaasi will generally render, wuxuu ku tusinayaa oo faa'iidadiisu tahay inuu ka dhigo qoraalka qortay an italic as an italic emphasis. And sidii italic oo kale. Italic macnaheedu waxa weeyaan haddaan tusaale ahaan imika idhaahdo si meel ay ku isticmaaleen. Italic emphasis. Italic emphasis wuxuu uga jeedaa kan hore the iyo longest ma isku mid maa maya isku mid maa right kan wujin jeeda marka EM faa'iideedu waxay tahay inuu wax aad qora siduu ku wujin jeediyo strong na waa inuu weynida madowga fara badan lagu ka dhigo intaas ay faa'iido tahay raadan doonaa tusaale ahaan idhaahdo hargeysa right hargeysa tusaale ahaan naadi hargeysa si hargeysa ba hargeysa way weynaatay right tusaale ahaan taasad ku bilowday qoraalkaad qoreysay marka aad doonaysid inaad qoraalkaasi uu adkaado waxaad odhan sound strong ka dhig right waa adiga arka strong baynu ka dhignay strong baynu ku bilownay tag la yidhaahdo strongna waynu ku dhammaynay haddii aynu doonayna inaynu jinjeerinno tusaale ahaan waxaan odhan ayaan tusaale ahaan doonaya imika inaan jinjeerinno dhammaan qoraalkan oo ka dhan right ayaan doonayna inaan jinjeerinno right em umbeno ku dareena right em umbeno ku dareena em badatna waxba wala chinchirinis right ka em wa chinchirin strong na wa mugdi kadigis right em tag bay ku bilowna em tag bay ku damaynay wa inna ka wala foorinay qoralka soo labada sana waxa weeyaan adigu inta badan ugu muhiimsan taagaga la isticmaalo halkaas ayaan ka qaadi doonaa insha allahu tacaala ku soo dhowo marka sameeyo Code Academy taagag fara badan ayaynu baran doonaa marka horta waan dulya cararnaa waxyaabaha aynu baranay shaygii ugu horreysay maanta baranay wuxuu ahaa baari faa'iidadeedu wuxuu ahayd inaynu nidhaahno waxaan doonaynaa waxaan qori doonaa waa inuu noqdo uu dhexgalo intan bartamahan oo dhan jidka amba bartamaha page code. Shaygii labaad aynu baranay wuxuu ahaa inaynu u sameynay wax la yidhaahdo qaybo oo aynu nidhi div ayaa qayb qayb ka dhigaysa page-ka qayb page-kiina okay marka div waxaynu isticmaalnay qayb qayb inta qaybta ugu hore qaybtan div-kan waxaynu nidhi waxaynu odhan karnaa header baynu samayn karnaa header-kuna waxa weeyaan and muxuu ahaa headerka sare amba ciwaanka ciwaankuna ilaa kow ilaa lix baa ugu yar kow baana ugu weyn marka headerka koobaad waxaan nidhi tac si iyo oo kale headerkii baynu xirinaa weligaa iyo lahaa inaad furitaanka iyo xiritaanka ka ilaabi alright ka hadeen imika intaa aynu qorno tacsi iyo aynu ku dhex qornay haddaba waxaynu kaloon baranay paragraph waxa laa p daas oo u taagan paragraph amba qoraal sentence ee qoreysi okay waxaan tacsiyeynaa hargeysa taasinin
سؤال الآن هنا يقال دمش ديسا اوكي مكدف paragraph in H1 مركا تعسي واقيب قيب كاين اي نسمي كرنا الله يرادو دل الشوينك دل الشوينك وحان اوغو همبال ينينا إنن ولاشين كده alright كنوع ديف غونية قاصرنا دلشين كبير okay واحد نبرني هذا واحد عن دنيا تعسي إنن add وسي وينيو ده واحد نستعمله يا أنا حويان header class and قدرية وحل الرهضة strong right strong وحويان ويني right strong مركب كديكو ده تنا strong ban ده تنا هل كان كحرية right سيدي أنا حرت شري سيدا كوا كلا header one sorry كي تعسي من دوني أمريكا إن وين كذيكو مودي سانك سي وين أيدي بعد وين أمريكا هربا ويا هر وان ويا أمريكا تعسي من وين أنسو هل كم بين وينين نسخة P1 strong right strong sorry okay marka مك paragraph كاس تعسيد هوستي ده وكا وين هذي ويا strong بين كده ما right ده سين ويني معنى هذو يعني وأنا تاين تعسيد ويني مك strong كورن هذين دوني إنه إنه italic كده إنه إنه chief هنا أيه ده ساسا وحنا برنا يو حلا رادا EM right EM يا chief هنس EM أنا كان بقولنا EM تحرد ويا واحد كله تي فرتان كي حرتان كل دوين سين ندي وحوي يعني slash تايرة دمبي alright كنا كاكور فنا وكا وتشيفش زي ما كقرارك alright وبرس يبلشين نمانة انت صاحب ذي تاجر غاز باري سلو استعمال ديف سلو استعمال H1 وحقبتة P1 EM strong EM is strong وحقبتة وكو لابا صدح أفر شنلح تحداس تاج وحقبتة صبرة practice كره and هذا ده نسينا practice كريسي ده كمبيوتر كو practice كريسي شيء يقوله تدو بحنا سوا حويان text error error كذا كمبيوتر كذا كو قشرة notepad كذا فريسا كيف يسوي حل أرنا سوا واحد كبير لو سا قرار كنا على HTML وحاط كده ما ينسى HTML وكذا هاي اللي لنا الحديد مركبة دحد إذا نحن كقرا سواء أنت أنا إني ما تبرني أي كقرا هنا، right؟ okay مركز ستات إذا هيدا إتنا واحد لذا save as مركز save كرين يصير إذا إتنا واحد أرن واحد كقرتا واحد أنت إذا كم جعبة كتلة كنا كقرتا first my first my first oh sorry my first underscore بعد أنت أمك عاب لكن كي يروح على my first html dot 11 dot extension html ده تنا سيف كره ده تنا حل my first let me find
My first HTML. I think we said gray. Alright. Save as. I'm going to save gray. How can? I have all files. Okay. Mark how can save gray? See that shit? Tabatana. And. Lava chair on but good defense. I love an HTML in an extension. .html. Right. .html while I'm connected. .html. Right. Marka sa halka ku save karaysid to saara han waxa ku save karaysay desktop kaga kala ku save karaysay saas ka fudud. Tan marka host HTML kaga marka tagtid where is it? First HTML. There you go. Double click could default but it's not a cast in team or key I know for my said that is it tassi what I be a website kaga imaka website can other go on bar kara why had the wine of Mr. Mashid domain you know why I'm sure you know got it on inshallah say I did get a dunk of sugar to me or the Quran like in hadda other go on bar kara and web page kaga go re html what could some say Congratulations, Adwan Kuku Farhaya. My name is Nelson. I'm going to go to the American Academy. I'm going to go to the American Academy.